Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada channelka Rumeeriyadaada. Channelkan waxaan u samaynay inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ugu soo gudbino xigmado, talooyin, aragtiyo, dhiirigelin iyo wixii la mida. Inta ugu badanna waa xigmado aanu ka soo ururinay dunida. Barnaamijkan haddaba waxaa la yidhahaa Murtida Maanta. Wuxuu noqon doonaa barnaamij taxane ah. Maanta waxaan idin haynaa 10 talo oo fududeeya horumarkaaga. 10 talo oo fududeeya horumarkaaga. Kow, go'aan yeelasho. Go'aan inaad gaadho waa tallaabada koowaad ee aad u baahan tahay, waayo wax walba marka hore waa inaad go'aansato ka hor intaada wax kala qaban. Go'aan la'aantiina waxaad ku dhaqaaqdaa ma jiraan. 2, go'aanka waxa ku xiga qorshaha. Marka qorshee wax walba. Si go'aanka aad ugu dhaqaaqdo waxaad u baahan tahay qorshe. Inaad diyaariso qorshahaas oo ka kooban ugu yaraan sidaad u qaban lahayd, halkii aad ka bilaabi lahayd, iyo wakhtigaad bilaabi lahayd, iyo wixii kalaad u baahan tahay. 3, hubi yaad u qabanaysaa. Macnihii sababta aad wax u qabanayso ood waxaad go'aansatay u qabanaysaa waa inay tahay naftaada, waayo qof kale waxaad u qabanayso ama in lagugu ammaano aad rabto maaha waxaad naftaada u qabanayso, ee waa waxaad u qabanayso dadkaada maanta ka rabto. 4, qari waxqabadkaaga. Waxaad qabanayso waa la qariyaa 2 sababood awgood. 1, dadka haddii aad u sheegto waxaas baan rabaa inaan qabto, way ku niyad jebinayaan marka hore. Ma awoodid, ma samayn kartid, way adag tahay. Tan 2, haddii ay hagaagi weydo waxaad rabtay, way kugu caayi ama kugu eedayn. 5, u samir dantaada. Maadaama waxaan aad naftaada u qabanayso, wax kasta oo qiimo leh marka aad bilaabayso waa wax aad u adag oo u baahan samir badan. Wax sahlan marna qiimo ma leh. Maadaama taasi dhab tahay, u dulqaado oo weliba hubi inaadan quusanin, weliba markay kuugu adag tahay. 6, isdhiirigeli mar walba. Maadaama hawshu adag tahay, waxaa laga maarmaan ah inaad naftaada dhiirigeliso, ku ammaanto dulqaadkeeda. Mar kasta oo ay adkaatana ama mar kastoy guul yar gaadho, mid yar iyo mid weynba, waa inaad ku casunto naftaada oo ka farxiso si ay uga dhigato dhiirigelin. 7, qiimee saaxiibadaa. Maadaama hawl adag ku jirto, saaxiibadaa waa garab aad u baahan tahay oo waxtar ah. Sidaa darteed waa inaad haysato saaxiibo lagu tashan karo. Saaxiibadaa hadday yihiin kuwa iyaguba meel aan u soconin ama liita, waxbana aan iyaguba qabsanin, way kula harayaan. Waa inaad iyaga ka fogaysana, ka go'do, saaxiibo kale raadi. Halkan markaa number 8 baa imanayso ah raadi dad kaa horeeya. Number 8 waa dad kaa horeeya inaad raadiso. Inaad ku xidhnaato dad adiga kaa horeeya xagga horumarka waa muhiim, waayo inaad gaadho ayaad rabtaa oo iyagu hiigsi bay ku yihiin. Sidoo kale faa'iidooyin badan oo kale bay leeyihiin, sida inaad wax ka barato, inaad la tashato, talo ka hesho, iyo inaad garab ka hesho intaba. 9, xisaabi naftaada.
qofku inuu maalin walba intuu gooni u baxo inuu xisaabiyo oo uu ogaado waxa uu hagaagay waxa uu hagaagi waayey suu u sixi lahaa wax ka xumaaday halka ay wax ka khaldameen waa muhim weliba waqtiga ugu fiicani waa fiidkii markaad seexanayso inaad waxqabadkaagii maanta mar walba dib u xisaabiso nambar 10 oo kii u dambeeya ilaali waqtigaaga daqiiqad kasta oo noloshaada ka mid ah waa muhim waayo waa daqiiqad aad wax ku faa'iidaysan karto sidaa darteed isbar inaad waqtigaaga qiimayso oo aad ka warhayso waxaad ku qabsatay saacad kastoo noloshaada ka mid ah barnaamijkii maanta waa naga intaa fadlan like-ta share-ta iyo subscribe-ka nala ogaada commentigiinoona waa noo dhiirigelin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh